qofka koobaad u dhimanayaan ayaa taqriga loo baahdo calanku soo dhiguma weyna bacid baa loo daba fadhiisanayaa waa maalin aada u weyn wax kalaa nagala qabsame calanka cidna nagala qabtama mayso calanku soo dhiguma weyna bacid baa loo daba fadhiisanayaa allahu akbar soomaalidan ha noolaato kolayto dad iga aqoon badan oo iga aftaansan oo iga dee waaye aragsan baa halkan ka hadlay qadiyada soomaalilan ciddii garanaysaa way garanaysaa qofka koobaad u dhimanayaan ayaa taqriga loo baahdo markan halkaa kaga imaado waxaan doonayaa inaan farin halkan uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan kolay nin kasta waxbaa ku weyn qaranimadu maanta waa ka siman lahay min ilaa iyo ilaa ka afarta jirka soo maaha Somo kuwariyo